kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin lahaantiinba waxaanu idin leenahay fiid wacan oo wanaagsan kuna soo dhawaada war wixii naga soo gaadhay geyiga soomaalidu degtay caalamka intiisa kale oo idinka iman doona xarunta telefishinka Star uu ku leeyahay magaalada Hargeysa warka hadii Rabbi Raali ka noqdo waxay idinla socodsiin doontaa anigoo ah Fadumo Ismaaciil Muuse Fadumo Riyad qodobada wararka ugu doorkaroon ee aanu daawadayaal idin haynana waxa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo iyo mas'uuliyiinta asxaabta qaranka Soomaaliland ayaa dhanbaal habalyaa u diray shacabweynaha ee Soomaaliland munaasabada 18 Mayo ee ugeed. Waxa markii ugu horeysay loo kala diray dalka Soomaaliland xubno soo kormeeri doona saameyntii ay abaartu ku yeelatay dad iyo dunyo. Garyaqaan Cumar Maxamuud oo ka mid ah garyaqaanada Soomaaliland ayaa eedo kulul u soo jeediyay xisbiga mucaaradka ee wadani. Mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa soo kormeeray isbitaalka Caynabo oo la dhigay dadkii shuban biyoodku saameeyay. Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland ayaa soo kormeeray mashruuca aroor ee gobolka Togdheer. Waxaa heegan la geliyay ciidamada booliska ee Soomaaliland munaasabada 18 Mayo ee ugeed. Daawadayaal kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararka ugu doorka roon balse intaynaan u gelin qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan aynu ku naasano qadar adeega bulshada.